diyaaradda iga dambayso aad u jeedaan waa diyaaradda Somali Airlines hadda ma shaqeyso muuqaalka waa muuqaal farsamaysan weeye laakiin maanta waa jimco waxaan rabaa inaan hal mid ku wada duceysano dhamaanteen inta aanan ku sheegin xogta iyo sheekada Somali Airlines halka ay marayso marka hore muuqaalka si shirgaray haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir aad iyo aad u mahadsantahay Soomaaliya oo dhowr iyo 30 sano ka hor burburtay oo dagaal sokeeye ka qarxeen oo maalinba dawladda Soomaaliya ee meel soo joogtay laga soo bilaabo 2000 ilaa maanta 2025 aan marayno wadanka Soomaaliya waxa uu gaaray waxyaabo waaweyn guul ayuu gaaray waxa la oran karaa Soomaaliya markii la eego meeshii ay ka timid 1990 markii dawladnimadii burburtay ilaa hadda Soomaaliya waxay gaartay guul 100% ah markaan ku cabirno meeshii aan ka nimaanay iyo dalka xaaladdu ku jira weeyaan laakiin wali waxa dhima wax badan oo baahida Soomaaliya ah wax badan oo horumarka dalka turjumayo wax badan oo dadka Soomaalida u baahan yihiin wax kasta oo macquul ah way soo laabteen in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya la dhisay in ciidamadii booliska la dhisay in nabad sugidii ay shaqeynayso in ciidamadii kala qaybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya ay shaqeynayaan in la qalabeeyay in la tababaray in maanta Soomaaliya dawlad ka jirto adduunyadii aqoonsan tahay in wadooyinkii xamar iyo maamul goboleedyada ama gobolada la dhisayo in ana wax kasta waa isbedeleen laakiin diyaaradii Soomaali Airlines wax sheegaya oo maqalkeeda haya ama sheekadeeda haya ma jirto waxay ogtahay inaan lagu baraarugsanayn inaan la xasuusnayn Somali Airlines oo soo laabata waa sharafkii Soomaaliya oo soo laabta waa dhaqaalaha dalka Soomaaliya soo gala waa sumcad iyo sharaf dadka Soomaaliya dib ugu soo laabata hadii la dhisay ciidamadii oo diyaaradahoodii ay heleen oo hubkii cuslaa la helay oo dalka cunaqabateynta laga qaaday oo deemihii laga cafiyay Soomaaliya waxyaabaha ka dhiman ee hadda muhiimka ah ee baahida weyn loo qabo waa lacagtii dalka oo soo laabata diyaaraddaas haddii ay suurtagal weyso madaxda kala qorshaha ma ugu jiraan aad iyo aad u mahadsantahay baahi kale oo ka weyn baa jira laakiin ayada xataa waa baahi waana wax weyn oo Soomaaliya wax u taraysa dadka Soomaaliyeedna wax u tari doonta waliba aan hubo Soomaalidu inay in badan oo kamid adeegsan doonaan waana mid keenta in ganacsato badan ay ka cabsadaan in diyaaraddaas ay keenaan si kuwooda ay suuq uga baxdo adina aragtida qaybta sifaalada noogu reeb rajo intee leeg ayaa ka qabtaa in Somali Airlines ay dib u soo laabato dalka Soomaaliya ka bedeli kartaa aad iyo aad u mahadsan